محكمة كتالا دالكا مريكنكا ايا وحي امرتاي ان لدقا انجليا لوابقل او مليان او دولار او لغو حكومي ان دولة جيبوتي سيسو شركة دي بي وول تاسو كده غيزين دي بي وول اي مركة لشرعي غاق ولستي جيبوتي كدي مركي حكومة جيبوتي اي شركة اسكتشو جسينا مامشو قيبتا كونتينر دا اي مرسادا دورا لي سند كي هرا اي دي بي وول محكمة دا مريكنكا كحريسي دعودة يدا دلبانيسي إن لدق انجليو قوان كي ايكو أبال مريسي محكمة عالمي غاه دحدحادين تايا لندن إمك عيدا الله سوى قابيو LCIA كدي مركي لجوجيي واسيدا ايكو دعووتي مامول كا ترمينال كا كونتينر دا دورا لي قوان كان او مال مكا هرا اي قادي محكمة دقمدا اي District of Columbia ايا سي ان ديد ملاحين واقلاتي دعوتي اي شركة دسو قد بيسي اي قيبهان لغو أبال مريي ساند كي لباكون يلبي يلباتنكي inkastoo ay DB wall ay tahay saamile laga tiro badan yahay misna waxay haysatay xuquuqda maamulka waxaana muranku bilowday sanadkii 2018kii markii Djibouti ay joojisay maamulada ay shirkadu maamuleysay dooraale oo ay la wareegtay gacan ku haynta terminalka ayadoo sabab uga dhigtay shuruuc cusub oo la xiriiray heshiisada kaabayaasha dawladda Djibouti ma aysan joogin maxkamada inkastoo ay matalayeen hay'ado qareenno madaxweynaha Djibouti ayaa hore u sheegay in Djibouti ay leedahay saamiyada ugu badan shirkadda ayna arkeen shirkadda DB World inaysan ka shaqeynin danaha dekedda Djibouti sidaasna ay ula wareegeen maamulka qandaraaskii ay labada dhinac galeen markii ugu horeysay wuxuu ahaa in DB World ay gacanta ku hayso maamulka dekedda Doorale sida lagu xusay war saxaafadeedkaasi go'aanka dawladda Djibouti ay maamulka dekedda Doorale kala wareegtay DB World ayaa ka dambeeyay markii ay shirkadu xilligaas sheegtay inay dhiseyso dekedda Berbera ee Somaliland talaabadaas ay Djibouti u arkaysay mid halis gelinaysa ganacsiga ay kaliyeed haysatay ee ku saabsan kala doobulista badeecooyinka Ethiopia 95% badeecooyinka Ethiopia waxay soo maraan dekedda Djibouti DB World oo fadhigeedu yahay Dubai ayaa sheegtay in dawladda Djibouti ay shan jeer oo hore iska indhatirtay amarka ka soo baxay maxkamadda mas'uuliyiinta shirkadda dekedaha maalgelisa ayaa sheegay inay hadda sugayaan jawaabaha ay dawladda Djibouti ka bixin doonto xukunkii ugu dambeeyay ee maxkamaddu soo saartay Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121